kulan ballaadhan oo hotel Mansour isugu yimaadeen mas'uuliyiinta asxaabta qaranka Soomaaliland iyo baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhaxmartay deegaanka Dareer Weyne ee degmada Eelaf Weyne gobolkaasi Sanaag iyagoo ugu baaqay beelahaasi walaalihii inay dagaalka si degdeg ah u joojiyaan kulankani waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro musharaxa madaxweynaha xisbiga muxaafidka kulbiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xogaye ku xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka Ucid Cabdinaasir Yuusuf Qodax mas'uuliyiintani baaq nabadeed diraya waxay yiraahdeen waxaanu si wada jira ugu baaqaynaa walaalaha wada degan gobolkaas ee ehelka eelbaabtiga ee xididka ee isku deegaanka ee isku guriga ah in la joojiyo colaadda, in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo cunfiga, in la soo celiyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo nabadda. Waxaynu ku jirnaa nimco eebbe abaartii way naga jabtay, ilaahay buu yahay inaynu mahadnaqno oo nimcada uu ina siiyey ku mahadnaqno. Waxaan ku adkaynaynaa dhammaan shacabiga gobolka wada degan ee laga yaabo in dhibaatadu ku fidaba inay arrintaas caqliga soo celiyaan, nabadda ka taliyaan, wixii dhintay ilaahay ha u naxariisto. Waa tacsiyadeynaynaa, marka hore waa tacsiyadeynay dhammaanteenna samiriyo iimaaninaga ilaahay naga siiyo. Sidaa la sheegay, qaranka oo dhanna waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan sidii nabadda loo xiri lahaa, colaadda la joojin lahaa. Anigu koow waxaan siinayaa cidda gurmadka looga baahan yahay ee koowaad ee colaadda dabinteeda inay kow ka noqoto iyo inay saxaafada tahay. Waayo saxaafadu iminka aynu hadlaynaa way meelba gaarsiinaysaa wixii wareeg wanaagsan iyo nabad raadinta iyo issoo jiidida, kow bay saxaafada ka noqonaysaa. Marka idinka waxaan idinka codsanayaa anagu saddex xisbiga inaad kow ka noqotaan nabad taa iminka socota colaadda dabinteeda iyo kuwa kaleba. Laba, xukuumaddu way dadaashay, waa ku sii boorinaynaa inay ka howlgasho joojinta iyo nabad dhiska, colaad joojinta iyo nabadaynta. Shirkani maanta siduu ku yimid, markii dhilaan soo cadday shalay Jimcihii, aniga Cabdiraxmaan baa kulanay, arrintan wax iska weydiinay. Waxay noola muuqatay in saddexdii xisbi iyo xukuumad iyo bulshadaba aynu ka howlgalo in arrintan laga wada howlgalo. Xalay waxaanu arrinta axkeenu ka bilownaa, waxaanu aynu gursa ka bilownaa gudoomiyaha guurta. Xalay labadayda waanu aragnay dhinkalaalahada gudoomiyaha guurta. Inta aan idin sheegnay sida loo howlgalaa baanu ku wada howlgalay. Xukuumaddana waa wargelinay, waanan wadaynaa. Qaranka oo dhan, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay mishtar, hadday tahay culimo, hadday tahay dhallinyaro, maanta nin kastoo saxa xisbi taageeraya ama talada raacaya waxaanu ka codsanaynaa inuu u jeedsado nabadaynta dalka oo dhan, gaar ahaan taa maanta. Maanta waxaan halkan markaa aan isku nimi oon markaa halkan uga soo jeedinaa baaq dheer oo nabadeed beelaha dega muxuu ahaa degmada Eelaf Weyne ku dagaalamay baaq nabadeed baan halkan uga soo jeedinaa. Haddaan nahay axsaabta qaranka oo aan leenahay muxuu ahaayey diiga iyo colaadda iyo magaraan saaxabada joojiya runtii dee waxaad ogtihiin in abaar baani dalka soo martay oo markii ay abaartu jirtay ay xoolihii ka leedeen nin walba uu cararay meeshuu de wax ka helay u cararay waa tii danta isku kiin keentay. Maanta markii ilaahay nimcadiisa noo shubay ee raxmaadkiisa noo shubay ee barwaaqoodeen halkaad ilaahay go xamdi naqil haydeen inidu maanta haddana xabad iyo colaadii iyo dhiiggii laga heshi markii hore ka heshiisan aad soo celisaan runtii dee waa arrin geef aan u aragnaa. Marka iyada oo dee waqti xasaasi lagu jiro doorashooyinkii lagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii aan u baahannahay inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay nagu dhacaan arrintan dee colaadan soo noqotay inay nabadgelyo darre keenayso
ayaa marka aanu baaq nabadeed u dirnaa leenahay colaada joojiya intii dhamateyna aan u tacsiyadeenna leen ilaahay ha u naxariisto kuwa dhaawacmayna aanu leenahay ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo inta haddayna aan leenahay caqligu ha shaqeeye yaanu shaqaynin muxuu ahaayey muxuu ahaay cunfigu yaanu shaqaynin ismaan axmed ismaan star tv hargeysa